aanooyin qabiil kala dhaca xoolaha isu socosho la'aan dadka reer guuraaga haya wadaagid la'aanta nimcada rabbi ee daaqa ah ayay in badan la daalaa dhacayeen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan inta u dhaxaysa magaalooyinka balanballe iyo xeraale colaadahaasi ayaa ahaa kuwa naafeeyay dhinac kasta oo nolosha bini'aadamka ah ganacsiga waxbarashada iyo kobac kasta oo horumarineed oo bulshada ku tillaabsan lahayd kuma aysan koobnayn dadka reer guuraaga ah oo keliya balse waxa ay si taban u saameysay magaalooyinka iyadoo ku sababtay kala go-doon labada dhinac ah waxgaradka iyo labeynta bulshada ayaa ahaa kuwa aan marnaba ka daalin xal u helidda mushaakilaadkaas soo jiitamaysay tobanaanka sano balse ma noqon kuwa lagu guulaystay amase xal waara laga gaaro haddase hay-adda samson foundation oo ka mid ah hay-adda ka shaqeeya nabadda iyo horumarinta bulshada ayaa u istaagay sidii xal loogu heli lahaa colaadaha soo laalaabtay waxayna dadaal badan gelisay sidii laysugu keeni lahaa bulshada walaalaha ee kala irdhowday hay-adda samson ayaa dhigtay gogol nabadeed dabayaaqadii sannadkii 2014 iyadoona isugu keentay labada dhinac sidii xal loogu heli lahaa colaadan soo laalaabatay ee u dhaxaysa bulshada daaqa iyo deegaankaba ka dhexeeya aanana sina u kala maarmin shirar nabad oo ka kala dhacay balanballe xeraale iyo inagibile ayaa looga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa nabadda bulshadana sidii ay si isku mid ah u dhexgeli lahayd waxaana shirkaas laga qabtay guddi labada dhinacah kuwaasoo ka shaqeeya nabadda guddiga nabadaynta iyo iskuduwaa hay-adda samson foundation ee gobolka galgaduud asad bedel cilmi ayaa dadaal iyo juhdi badan ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa colaadan waxayna ku guulaysteen labada dhinac in la sameeyo xabad joojinka dibna nabadeyn ballaaran halkaas laga sii ambaqaado intaas wixii ka dambeeyey ma jirin wax dilo lah oo ka dhex dhacay labada dhinac waxaana jirtay nabad aan sal badan ku taagnayn marka laga reebo guddiga iyo hay-adda samson foundation oo kor joogtay inaysay nabadda oo ku dadaalaysa inaan wax dambe soo laaban si halkaas looga sii ambaqaado nabaddii curdanka ahayd looguna gudbi lahaa geed weyne lagu kala qaato nabad ballaaran oo laysla ogol yahay bulshaduna ay isku ogoshahay ayaa waxaa maalinnimadii shalay mar labaad hay-adda samson foundation degmada balanballe isugu keentay waxgaradka iyo lameynta bulshada balanballe iyo xeraale oo isugu jira nooc walba oo ay bulshada ka kooban tahay waxaana mar labaad laga ambaqaaday sidii looga dhabayn lahaa nabaddan kulankan shalay ka qabsoomay balanballe ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha galmudug axmed nuur cusmaan wasiirka hore ee gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka galmudug ahna la taliyaha dhanka amniga madaxweyne ku-xigeenka galmudug asad bedel cilmi guddoomiye ku-xigeenka degmada balanballe nuur maxamed diirshe taliyaasha booliiska odayaasha dhaqanka dhallinyarada ganacsatada ururka hooyooyinka oo dhammaantood ka wada socday labada dhinac iyo sidoo kale madax sare oo ka socotay hay-adda samson foundation kulankan maanta ka qabsoomay balanballe ayaa daba socday heshiis dib u heshiisiineed oo ay hay-adda samson foundation horey dhidibada ugu aastay kaasoo labada beleed hore ugu gaareen heshiisku meel gaar ah waxaa ugu horreyntii kulanka furay guddoomiye ku-xigeenka degmada balanballe nuur maxamed diirshe wuxuuna soo dhoweeyey bulshada reer xeraale wuxuuna kula dardaarmay labada dhinacba in ay si wada jir ah nabad oga shaqeeyaan oo beesha direed iyo beesha mareexaan oo balanballe diilay kuisa ogol yahay qusaysa taasoo dhowr goora hore horay loo dhigay iyo israacinteed iyo gunaanudkeed weeye gogoshaan yaan hadda meeshan balanballe saaka daan nahay degmada balanballe ayaan walaalaha iyo xeraale yaanu gogoshaan u dhignay ku soo dhoweynay inaannu ka shaqayno nabad baa waxaa la yidhi naas la maalo leh ayadaas inaan ka shaqayno qof walba ayadaa anfacaysa sababtoo ah waxa weeye colaadu colaad haddaad maqasho colaadu waa cadaab nabad haddaad maqashona waa janno marka annagoo janno heli karayno inaan janno galabsanno heli karayna in cadaab la galabsado aqliguma ogolaanayo haddii colaadu socotana wixii meeshaa laga helaa waa cadaad haddii nabadu socotana khayr iyo nabad unbaa halkaa ka soconaysa iyo janno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadaynta labada dhinac guddoomiyaasha dhallinyarada xeraale iyo balanballe ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka warbixiyeen shaqooyinkii la xiriiray nabadda ee ay soo qabteen inta ay socotay nabadayntaniwshaan waa ku faraxsannahay shaqooyin fara badan baan qabannay waxa weeye guddigan sidii loo sameeyey isdhexgalfa aada u fara badan baan samaynay waxa weeye meelo badan baan wax ka qabannay meelo degaan lagu qaldamay baan saxanay waa wada shaqaynaa shaqo toosa ha noo socota waa kala war qaadanaa haddii ilaahay kuud mahay meel fiican bay hawshannadu maraysaa waxaana rajaynaynaa haddii aan la idmo inay nagu soo biirto guurceelna waan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo iyo reer miyigu ay ka wada degaan ayaan in badan ka shaqaynayn markii labaad oo aan ku soo noqono balanballe waa maanta nabaddaasi way hirgashay waxyaalo yaryar baa dhiman waxaa loo baahan yahay mujtamacu markii muddo la joogaba in la baraarujiyo oo nabadda lagu wacyigeliyo
وانو عن قبل لم يدونا مدة لفتي إذا ما أنت تؤدي إلى هاي إنه وحن سؤال وين يا تيم كان ولا عليه أنا إنه قيم على مجال الحر عليه وقامين يو صاحب كان وزير رحمة نور علينا وزير هذا جي تيم كان كسر دواد دكمة برام بلة دكمة داني واد دكمة إني لين كم يحقو فرحب دي ما أنت تاي إن لا دور الحر على برام بلة كسر هاي برام بلة فرحب وين بيوتهاي مرة بعد مرة تدحات مدن وزير هذه تيم كاغا وضياشا لالين رادا كسو دوادة تدين نجعل تدو ولا لهينا تدو ذا شركي نجعل وحن ربعين عن هل كان رغم هذا العليو هاي زمزم فوديشن وواحبا داني كوب حسي لبدا لبدا ان ديغان يديغان دا كوح حرامبا لما تيم كان هل كان شوغا مركز لغرها بوزير أسد يوزير أحمد نور انتو هذا كلمتك وقوية رحافة ديس وحي وحا وحي حمر انت هاس وحي وقتك وقصوا بحيين ويدقانك انت عليك نوغي مادين وحا وحي يددك ورعلا هودا انا ينمد إحدقان وعدد شرفنا قمضان وقت بضان كبحيي انا يددك ورعلا ها دورة ديسي أوبر برتابة واحد دورة دوائي انا ينمد كنا اللودان وحن لهاي تيم كزمزم حلقة كسي وضع وحن لغا شقائي نبات كوين مجرتو حق إلهي حق آخرب وحاك إليزان أجري حسنات أنقان وحن كغاحي نابال وين هادي آن حي إدال يرد دقمد بلن بلن وحن ربناينا الحلفة داس وين هايد زمزم أي نوقع برايسو قوغشا وين ريحر على إنتان كبضان ويوينكو إنتان كبضان وضياشو إنتان كبضان لن يردو إنتان كبضان أي كغيب قليزنا نلقع آتان سيكالي اللابة نلقع آتان بلشادة ريحر على حد أكسو تكتين أعوش يكتان بلن بلن إنان لغحي أي دقمدو ديهين تبتش عن لين أسواء عركتين أفرين تان نوقد بسان تان هاي لن يرد دقمد حر على أسو دوينينا نباد كالح دالتا ولا لها كلا دقا دقمو ينكا حرالي برامبال إنك استوى إيسان كلاهين لابد دقمو وأيهين داد اسكود ميد اسكود دير ولا لا اسدالي لكن صومالي دقن كيدا ايا إن ريهبل يريهبل لكال يرادو لكن أنغا حرالاهان يا برامبال وح أنكارن هاي متران سيدا سيدا رادد سيدا وضياش يقول رياشيغين قوغل لديغا يمتران لكن وناك سعداء إن الحوتيو عيال ربع وحان سيدا كلا أمهد علينا يا هاي أدى أصول دور أذيكي إن أي ولا لهان حالي بلنبل أي مدوبان سمسم فونديشن وحان لاي هاي مهسندين مهسندين قدوم يها أوركو هو يويكا دقم دا بلنبل الشمس تامع شرا وميشا كاها شعيا شاكتين لوب بهاي عينا بدل أدكيو حرا عليه نبض يده وابضتي مريحان يحرا على نبضودي وواقعتي تيرك يمدتي إن شاء الله هدي الله إدمه وحير أو أيش دحقل كي مباين قدمه وأنا إيش دحقل دونا هدي الله إدمه وحياه يري رودمنا كل وضيع شم بعد ما ينتهى وهم صحيح يوحى لهم إذا يوحى لقى يري لها هوش صار نقطة قالوا ملاينيا وحوي ما كدمان وحان شيء هي هذا نبض داسوار لحدقتي ستة حدي جيسون دجيس كنا رمقا كلي كوار مركز ستة حدي شان وضم يسان بعد رادين تونتان وانسود وين يا وحنا ليه هاي سمسم يسنا قد حبهن إلى حد وانسود ويننا وانود عيننا ماذا حياة سمسم فوديشن أويس عمر حسن أو ماذا شكها اللي أيها رير بلان بلان يا رير حرا لكل أدر دار ما إنا يكوض الشقيان سيد الله أبوري لها ستة قلب الشو الله دين هاي يا سمسم قبل كل جدود وحاي كشقين السي سدح وجهه وآه تجمع دم بلن بلون شجنو كرعيل يحرالة سدح جيسود أيهد سدح بل أيه دكتور مركا وحاربنا مركا إن شاء الله دولا يراهو سيدا صعب كان تشجعي حوجا وحدا عقبضه يرير وحاربنا مركا عقبضه عشان لقى جدبا دولا يراهو هذا وحين تكفرنا حرا على يبلن بلن وحنا كم مكان جرعل وحجاب يكون مغيهين يا وحجاب هذا جيران وادري مثلا عدة طلقش كنا مجرد حربنا أمريكا إن شاء الله نبض ديجان كجرتين بلارته وجودهان سكر بس منا لقى وضع شقيه أيان قاد وجعلنا هاي يجودهان محل رهذا قبل كا يو قبل كله ودوبه
waxaan rabnaa marka inaan iska warsano duula yiraaho hawshaas sidii loo gali lahay loo xoojin lahay ayaan rabnaa insha Allah wa duula yiraaho hadda ka hor waa ogtiin degmada balanbal ayaan isku keenay saddexda maaragtay wajaba runtii hawlo wanaagsan waa la qabtay intii ka dambeysay waxyaabo badan oo maxaa jiraa xagga horumarka nabadda aan waa la qaaday waxaan rabnaa duula yiraaho intii iyo in ka sii badan hadda laga shaqeeyaa duuleedmo taasna si gooni ah insha Allah waxa uga wada hadli doono gudiyadii nabadda oo degmada balanbal iyo degmada xiraale u qaabishanay ayaa uu ka hadli doona insha Allah duula yiraaho taas qodobkaas intaas ayaa ugu gudbaya qodobka kale rabaa inaan ka hadlo waxa waay nabadda waa laga wada shaqeeyay nabaddana waxay u baahan tahay in garba badan yeelato wadayaasha qeyralaasiya waddankan dowlad xoogan hadda kama jirto waxa dadka isku hayo oo markasta boodo oo nabadda ka shaqeeyo wadayaasha ayaa ugu horeeyo dabcan ayagoo kaashanayo culimada diinka iyo hooyooyinka dhalinyarada iyo ganacsatada marka waxaan rabnaa in Google kaliya lagu baaqo markasta oo liraho meeshaas Google ay u baahan tahay ee Google hal dhigo waxa ka wanaagsan in laga shaqeeyo nabadda iyadoo Google loo baahneen sida hadda aan uga shaqeynayno kaleeto waxaa yeelay balanbal iyo xeeral hadda nabadda dhex taalo nabadda aad maaragtay maasha Allah balaartay kaliya waxa u baahan tahay marka in markasta laga shaqeeyo oo aan la hilmaamin oo sidaan oo kale isku soo casuumo oo la is maaragtay dhaxgal fiican uu ka dhashay ayaa loo baahan yahay waxaan rabaa marka waxa waa insha Allah duu ila yiraahdo aad u baahan tahay oo hadda wixii ka dambeeyay in aad looga shaqeeyo looga baahan yahay waxa waa is dhaxgalka sidoo ku awoon lahayn annaga ugu dambeyntii wasiirka hore ee gargaarka maareynta iyo masiibooyinka Asad Badal Cilmi ahna isku duwaha gobolka hay'adda Samsung Foundation ayaa kula dardaarmay booliska inay nabadda kala shaqeeyaan bulshada wuxuuna ugu dambeyntii mikrofoonka ku wareejiyay wasiirka beeraha Galmudug Axmed Nuur Cusmaan shaqeynay deegaanadan waa ka warqabtaan gobolkan maanta waxa ka jira reer barreerki u dhawaa waxbad ku dhuftay oo ku riday xaalad adag baa gobolka oo dhan ka jirta xilliyada nabadaan ka shaqeynayna inagu oo aan u taagneen oo rafaadka badan aan ka mareynayna jeeg waxaan u maleynayaa sidaan uu ka roonaa waxaan go'aansanay markaynu xariirnay tiimkeeni Zamzam guud ahaan ilaa Nairobi iyo Muqdisho iyo gobolkan ku joogay gudiyada nabadeynta iyo maamulaadkii aan la tashanay waxaynu culayska inaan saarno ku tashanay arrimihii iyo goglihii aanu arradan ka wadnay nabadihii quruxda badnaa ee hirgalay in waxa weeye la dhudhujiyo oo wixii loo baahan yahay aan gudiyadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa aynu la tashi kala yeelano oo xaqee wax noo marayaan aan raahno wixii gogol ah oo loo baahan yahay oo dhiman oo maanta ka dhex dhiman beeshan meeshan wada degta beela ma kalneen Soomaali waa hal beel dadku waa uu la kala qubaya shaqada quruxda badnaad aan qabanay dhameystirkeed inaan iska warsano gudiyada aan la tashano ururada kala duwan ee bulshadana aan la tashano haddii waa joognaa maanta tiimki waa dhan yihiin haday gudiyay ahaayeen iyo haday urur ahaayeen iyo haday tiimamkii nabadeynta oo awalba markii hore ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ay ahaan lahayeen maanta waa la wada joogaa waxaanu rabnaa inaan ogaano wixii dhiman anaga ka tiim Zamzam ahaan waxaanu horeyna diyaar u ahayn inaynu wax walba oo u baahan tihiin oo nabadaas garab istaageeda inta karaankeena anaga doorkeena inaan qaadano adinkuna doorkeena waad qaadan jirteen haddana waxaanu rumdhaa waxa weeye intaan kaliya ma ahanay inaan ogaano aragti walba aad qabtaan oo qusaysa nabada haday tahay gogol loo baahan yahay haday tahay isdhexgal kulamo la ciyaarayo oo kubada haday tahay hadii qaab kale oo hadda inaga naga maqan oo aad haysaan ay tahay intaba inaga waxaan diyaar u nahay shaqadii aan qaban jirnay oo gobolkan aan ka qaban jirnay waxa weeye inaynu si xawli leh u dhaqaajino waxa sharaf weyn oo amaanta in aan ka soo qayb galo kulankan isdhexgalka bulshada deegaanada balanbal iyo xaraale runtii aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee ay u hirgashay gogoshii weyneed ee qiimaha badneed ee lagu qabtay degmada Xiraale ee lagu dhameystiray heshiisadii iyo dhibaatooyinkii deegaanadan ka jiray kadibna aysan waxba dhicin waxaan u mahadcelinayaa si weyn aan ugu mahadcelinayaa gudiyada
deegaanadan ka shaqeynayay ee isdhexgalka sida weyn runtii ugu shaqeeyay nabadda iyo amnigana uga shaqeeyay una xakameeyay runtii dhibaatooyinka deegaanada ka jira jiray. waxaa kaloon u mahadcelinayaa runtii maamulada deegaanada ceelasha ee gidkaasi dheer ilaa yoocale oo runtii ah deegaanada dadka ay iska soo dhexgalaan reebaadiyaha iyo dadka ay isugu yimaadaan dhibaatooyinkan ay ka dhici jireen. laakiin runtii tiimka hadda asxaabteeda ee deegaanadaas jooga ee sida adag uga shaqeeyey runtii isdhexgalka iyo bulshadaasi aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. waxaana kula dardaarmayaa in ay nabaddaasi adkeeyaan. runtii dhulkan waa naga badan yahay soomaaliya, waxaa laga yaabaa gebigeed haddii galmudug lasuu keeno soomaaliya oo dhan way ka badan tahay, maxaa yeelay waa 12 milyan. waddamo waaweyn oo yuruba oo 30 milyan ay ku nooshahayna galgaduud lamaaka. marka sidaa awadeed ilaahay dhulna waana siiyey, nimcana waana siiyey, islaamna waa nahay, dad muslimiina nahay, dhiigga islaamka qofka siduu xaaraam ku yahay qof walba waa og yahay, dadku waa walaale waa ehel. sidaa awadeed waxaan leeyahay nabadda halaadka yahana laga shaqeeyo. kulamadan haatan la bilaabay ayaa lagu wadaa inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo ay labadan beelo si dhab ugu heshiinayaan ayna u noqon lahayd dad walaalaha oo daaqa iyo deegaankuba ka dhexeeyo. Siciid Shaita Cali Siciid Bushaawi.